ogaaday sax waa yeedii ma haysay in ku jirto laakiin waa xunta idin koolana way daayartan daruufta ciishay ee derbiyada dadnimo ka raadinayay dadkoodiina aysan dayin dayacaad daryeel la'aan la deristay ayayna ku daaheen daayartan. howlgalkan ay sameeyeen ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa lagu soo qabqabtay daayartan dadkoodii aysan ka damqan. Waa beri xamar jajab iyo xamar weyne ayaa si wada jira looga sameeyey howlgalkan lagu soo qabqabtay dhalintan, waxaana horkacayay agaasimaha xarunta agoonta ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed in dib loo xanaaneeyo. أحمد محمد مدح هوغان كعيدان كأسلوب الصوماليات عبد غني محمد أفيان كعيدان كأسلوب الصوماليات ياسي ودجرا وشيغي إنا يسي وديان هول قلد لغلد دقال ما يدلنتان وحان وشيغي إنا يدريال هل دونان دليردان وحان هول قل وعيني كأسلوب الصوماليات وقاضي مقالة حمر يالكي يريرا يو أو أها nimankii magaalada ku dacdareysna oo dragiska iyo wax walbaba iyo dafida wax walba ku dhaqmayay ciidanka asluubta Soomaaliyeed annagoo fulinayna amarka taliyaha guud ee ciidanka asluubta, kuwaasoo loogu talagalay in dib loo xanaaneeyo si ay u helaan xanaano jireed, mid cunno, mid caafimaad, mid dawo iyo waxbarasho siday u helaan oo loo dayactiro meeshana ku sii joogsan mayso way soconaysaa hadduu alla yiraahdo. Marka sidaas ayay arrintu tahay. Operation saaka la qaaday oo taariikhdu ay tahay 12-kii bisha 1-aad waxaa lagu guuleystay operationkaas in lagu soo ururiyo dad gaaraya 120 qof, taasoo amniga iyo bilicda horseed u ah, taasoo horseed u ah nabadgelyada, taasoo horseed u ah ummadda isheeda ay arkayso waxa wanaagsan taliska ciidanka asluubta oo kaashanaya maamulka gobolka iyo buliiska. Waxay maanta ku guuleysteen inay soo qabtaan dadka intaa tirada leeg. Dadkaas waa la kala saari doonaa, waxaa loo kala saari doonaa kategoriyaa loo kala saari doonaa. Waa qaar waxaa la geynayaa haddii alla inma meelaha loogu talagalay meel walba qolo kasta meesha ay leedahay la geynayaa, waa la dhaqan celinayaa, waxbaa la barayaa, waxaa lagu soo celinayaa noloshii hore ee aasaaska ahayd. Waxaa laga sameeyey gobolka Baraandir, waxaa laga sameeyey xamar jajab, xamar weyne iyo waaberi inta iska galaan waa laga sameeyey operation iyo lambar 4. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.